أوصلوا دكتور حاوى سيارة نحاول أن نكون في 6 سؤالات. أول سؤال هل في الفونديشن جاي هلا وسؤال من الاختصاص تاعي. My name is Yusuf. I'm here to ask 3 questions, Dr. Hauer. 2 are related to the foundation, and 1 is general to all Somalis. And I'll ask that. The questions of your foundation are, what are the future plans of your foundation, and is there a grant in your foundation that works with the remote education? So, search for Hawaii, Maha, Shagawa, Palangresi, and Mustafa, in Adigasi, so, and Kadetska, Mizalabad, and Mitiksa, Chef Kimida, and Organization Gaga, Okashaka, and Hagwa Prashala. Search for some Somali in Hawaii, Haga, Kuaka, Somali, and Atomus, the way you see Somali in the next 10 years. The last question, which was you asked, was where do you see Somalia in the next 10 years, inshallah? And I want to clear my mind, that's a good job, inshallah. Yusuf. Yusuf. ما شاء الله تبارك الله، هذا وفرحتها ما في كان سوى
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دكتور حاوي حابين أعرف منك سؤال كنت أنا أحب أن دوني يعني فيديو.
So the logistic issue, the financial issue, everything you know, dear brother, like Wallace Amaykara, that is the main, you're not the first. I just delivered one container of supplies. Thank you. You learn the knowledge of medicine you get and practice. So what badana kabartili now I will hope I will share with you that. جوري هذا ما تفضل هذا هو ما تفضل بيسي النكست هي شو النكست هذا تفضل My Somali is not perfect, but the sake of balancing thing, I'll speak in English. So, I understand the category of the question, but actually my question is pertaining to the Seattle community. As observing the healthcare and the health I started in the Somali community, I tend to see there's a lot of sort of new illnesses that's happening with amongst our community. And it gets to a point where certain things are ashamed. People are ashamed to talk about it. And then what happens is diagnosis comes to the end. When they are diagnosed, the prevention and the treatment sometimes is looked aside. So as a doctor, as someone that's well-respected among the Somali community, among the international community as well, I'd like to ask you a question or an advice to what would you tell them that for the last few years, I've seen cancer take our community one by one. I've not seen a cancer survival
yet in our community. So what's your advice to tell Somali people what they should do, and whether, because I was reading your chapters, you take a month saying that a lot of people buy mistrust with their community. And their second form of question is, how would you advise the healthcare that are not Somali, that don't understand holistically how to treat the Somali, and whether Somali, Quran, and Nawahsana, how to treat them, and what would be your advice to the Somali community as well as to the health professionals? Thank you.
marka aniga su'aasha aan ku dhigay sayniska waxa aan commentiyay ayo Soomaaliya ku sheegay sida ka inta badan ay u fahmaan oo su'aashu wuu isu haytay waajira aanu badan oo halka aad ku dhacday inta Soomaalidu ay si sheegi ka xishoona waxay hadda bulshada ayaa ku dhinaya maanta istiga ku dhinaya oo been qofka waxa soo qaban qof walba waa uu manaadirkiisa sheegi maayo waxay tahay wali ma aan aragay tiro qof Soomaali ah oo kan ku dhacay ka raysatay ma aan aragay meelaha kale waxaad ku aragtaa ummadda dadka kansar survivors ka Soomaalida ma aha qof walba inta la cunto oo qaxsado ayay marka dambe maray xaajad fara ka baxday oo qof ku jiraay ayay commentary ku dhacay marka arrintan runtii waxa waay waxay hoos imaaneysaa waxaa jira halkan anagu ay joogno iyo Soomaali arrin muhiim ah oo Soomaaliya waxaa yaalla resource-kii oo gaaban dhaqaalihii oo yar marka qofkii jirana ee xanuunku ku degana ayaa talada ka badsan marka dadka saxaawo iyo resource-ka haysta dadkaas lagu dhibin yahay inay soo ka badan laakiin halkan waxa yaalla resource-kaas ka fara badan waxa ay hadda ayaan tan isu sii la soo dowrada oo yaalla dadkii oo taga jaga balan ku sameeyay taas oo shee stop inaba marka dadka shaqo ay soo dowro dadkii oo taga alla sameeya check-up sameeya xanuunkii lagu helo asagoo yar iyo lagu sheego ummadda oo dinaayr waa ka shaay dinaayr ku fogaaday haddii lagu yiraa wax aad qabtaa waxa la leeyahay tagiisad waa dadka meel ku waa dadka waa leeyahay marka waxa ka hadlaysaa waa midaas marka waxa ilaahay manager tarunti waxa aan u dalbo doona madax kale kali ah wali waxa naga maqan waa nu aan tii ahay connection ka dhaqtarka Soomaaliga aan ku hadal iyo beeshinka Soomaaliga ee dhaqan Soomaalida oo tarjumaan u dhaxay there is no really direct connection marka markii la yaado waxa qabtaa cudurkeeda marka waa isla calaamada runta saara ummadina oo ma soo kale ummadana waxa la ka xusana qofkii xanuun laga sheego u duceeyay iska dhaaf xanuunkiisa ka sheekeynay salaam alaykum